مريع يا رسوخ بحسب ايه وسيستقبه مع اقرأ اللغة انا امتحان كاي وقت كان قش كساس مسمين عشر كمركين بها بس حدا انت جبت اي شاك بمكي قش ما هي سوريا شاك نقصه مع سمي هي سي مركان عشر مع ان ادي ارضي ظهر لي فيرس ارضي الدم مو في سدبه مرك انسى ناس مسمين قش يا رسوخه طيب وريا انت انا دنت هاي انا يوسف افعل يوم معنا كاي موصل الكسيب مع ان وكبريا سدها سمينين ارضي فرطوز مع ان سوريا مركي قوا يسيب سوريا الكبريا استاك انت نقصه وريا ذيك العشر كين غرد نقصه اه فيلس فيلس صعب يا وسخايم بناكم بها صعب adi wasoo noqotay miya ani waba ogaabo ina adig hormar gaareen sanadkan imtixaanku waba ku dhaceebo walaalka balfiiri ku deysa asaga idigeyso aabaha bilaash iskool ku geey adiga waxbarasho ma warabtid wiilkayga maxaan kugu sameeyaa adiga anigu waa i wareerisa dhiikaru kan igu ridaa intee geeyaan yaaqi ka maxaan ku sameeyaa abe inuu tugyo waa uga laakiin qishna waa sameeyaa wax waa habeeyaa laakiin wiliga been ma sheegin aniga beenna laygu mama imaanaya aniga seeway macan film kani amos lagu tarjumay the news is that film iga bax albaab ardayga la leeyahay fresh ardayda ardayga ugu wanaagsan waaye imtixaanka sanadkan 99% askeena allo saabiye marka saabas mudan yahay adma xuqu shucsan tahay 99% la keenay adigana afartan aniga sidoo ishaana keen saaxibkeen labaad mid kalena afartan haddii isku dar 99 waaye maxaad amarka macallimo shibde wariya suresh kaligiisa 99 keenay wariya saddexdeen haddii isku daro asaga waa barajan karnaa wali baa ka sareeyna saddexdeen wariya 99 keesateen kaligiisa 99 ka waran ee macallimo adigu waa ogtahay madaxda markii la dooranay dadko dhan ayaa u codeynay marka labadan saaxibadeeda aniga ayay u codeeyeen adigan dad ma ka qabta marka aniga ayaa hadda guuleystay guushay ma diidanta adiga haya ana guuleystay li saaxibiya ma xasuusin kulligii ma xasheegosa adigu dubala ta ajaladi original ka toon kushidelan wa balaxadi ka waran haya baba maxan sameeyna hada ahmed umar sham ah ku adu gacanu ku jirnaa maxan kushidelan ya khay atora hasidi soo taageeray isla taageeriisa ku filan fiiraha loo dad asaasto salax dheere yaa ko adhi war wa buuxa ya khay ala bashaalo edeyso daraba jani intee joogtaa Hey!
yaa tahay adiga astaan filmis war yaa tahay isku keenshagayaan ku dhahay taageera taageera ah taageer ma inta loo baahan yahay war saleemooyinka tag ee taageernimadaada ubax ku firji qofka aad taageeraysid meesha aa u jeedidna aniga ayaa ka taliya taageera si isaba ubax inuu qaato ama uu caano ku shubo sawirka looguma talagelin ee waxa loogu talagalay cadowga xitaa inuu sida atoori ugu dagaalo adiga atoora ayaa isku malaysa miyaane atoora oo kale u hadlaysaay taageera si walban u ahay atooraha wax ma dhaami awoodda taageeraha uu leeyahay hadda ayaan ku tusayaa adiga waxa ahay si soo daa hadda hadda ayaad arkaysaa waxaan aniga ahay soo soco iskeen goobta saaxiib tartiib moodada hanala gadin aswaal anaa ila socotaa qatar iska dhig war anaa ila socotaa maa hooyadi hadday ku aragto kugu qaynaysaa orod orod iyoo bax anigana waa xaroonahay socayaan ku dhasa soco soco iska bax lagu tarjumo socee waayee naga tagay maamaab tahay meeqa jeer ayaan ku dhaa ninkaas ka daba haray
warkayga waa maqlada soomaahan kan saaxiib kuma noqonaayo ka danayso abow hurdada ka kac aabo wuu baxay hay walaalkee adigana la sharunta waad ka indhexirantah dadkan asxaabtaada ahna dad fiican maaha waxaad dan ka dhigatay aabo amootidiisa inaad saacad ka dhigato markuu aabo baxa inaad soo kacda habeenkii markuu seexdana aad guriga imaado wareeqi dadkan saaxiibada aad dad jira maaha inaad kaartaa kuu fiican yaakhe duqan muxuu jeclaadaa jacaylka adiga uu kuu qabo boqolkiiba toban leh haddii aan ka heli lahaa way ugu filnaan laheed aan ku dhahay laakiin ma ka hele waaba ogahay iga leexadhe wiilkan adiga wuu kaa wanaagsan yahay waayo aabbiis warka wuu ka maqlaa waxbarashadiisana aad ayuu uga taxadaraa markaad maxaa ku toorantaha ii sheeg wiilkayga hooy aniga sideedaba waxbarashada waxa waaye safka gadaalaan ka garay ninkaana safka horu ka garay asiga wuxuu yaqaanaa sida loo baaso anigana waxaan aqaanaa sida loo dhaco asiga aabba jacaylkiisa duu ku guulaystay aniga hooyo jacaylkeedan ku guulaystay hooyo adiga ayaan xaggaaga ah moogtaa aniga shaqan ka daahay kuudhe waan sii baxay ha waa ducaysantaa wiilkaygii orod aabbaa magaciisa kor uqaadhooyo kollejka raba inaaga codsi sanadkan waa sanadkii ugu horreysa ram ajaarias iskoolka soo aado kuwan iskoolka foodada ku hayaan ku dhaa asaal ku fiican inuu qac dhabo ramajani taageero weyna waa moogta ani waa jeclahaa kasbar hadduu meeshaan imaanay anagina ka gambisana waa oo meel kale samaysa awo kan indha haddii lagu qabto kajeensa maba ku qabanaysaan ku dhahay ay saaxiibkey og salaame warkasi axmari maamulaha weli indhaha maa u shidan sidiis miya maamulaha wax uu isbedel malahan sidiis ramajaari cirkaa laga soo gabay maxaa ii keena ka markaas imaado tinteeda gesgesley u taag maysaabo naftaas ii keena kan iskoolkii dhan waa isku qasaa maskaxda asiga wareeray saaxiibkey cadde maxa nagu dhacay nacan laa kuu yeel naga tag saaxiibkay horta kolleejka intay ka maqneed isbeddel weyna ka dhacay moogtahay gabdho kaala arag oo shidan a imaadeen laakiin adiga haddaa imaaday wax walba adaa xalinaysid xabadan caadi maaha waa shidan tahaan ku dhahay saaxiiba horteeda in sigaar lagu cabo waa laga fiicanya moogtaha saaxiibo sigaar intii maanta iga booti intii maanta heshiis manin xabadda saan rabaa inaan ku dhegsado marka iga qallee adiga haddaa iga soo ortoa iga ordeenno marka iska bax yaa niyo kolleejkan kolleej lagu tilmaamo maaha maxaa yeelay abalka hore gabdhaha waa xishoon jireen moogtahay wiilasha kacsanaan jireen hadda wiilashaa xishoonayaan gabdhiyaaba fara horeeyaba caadi maa sigaar hortooda lagu shidanaa dadka soo dheera iga rid waa ku baryaa igaraala hor nimankaas ay bursano iga celi kalad waxaa rabtaa samayn kartaa laakiin raggaad iskama dhicin kartid yaqi walaalo waa gubarya aniga maanta iskoolkan igu horeyso ninkaana asaga igu qasba sigaarka inaa cabo teed kale dadka iga horshumayuu ileeyahay wuun ku baryaa garabi siino haddii aadba dharbaaxsho gantaalahaasoo raggana dhexdaa kaga jirtay libaaxad ayaa tahay waadna iska dhicisay inta dhimanna anaa ii taallaa hadda warya ramajaari meeshaan aad u jeedid aniga ayaa ka taliya magaaladan oo dhanna aniga ayay ii xoreysan tahay iskaga tag ayaan ku dhahay meeshaan aniga inaadan iga hor imaanna ayaa ku oran haddii kaleete kow ayaan kaa siinaya waa ku jaraya orod bax saaxiib duufaan sideedaba inaad daadaansatid waa laga fiicanya duufaanna meesha soo gasha waxay dhaafta ma laha waxay aragta way burburisaa marka intaanan ku burburina meeshaan inaad iskaga dhaqaaqda ayaa ku oran farda laysku hay layskuma faanay fagaaraha ayaa la keenaa intaa aadan ii imaanin ka hor ayuu go-aan kaaga fiicnaa haddaad mar aniga ii imaada xaajada faraha ayay ka baxaysaa lafahaaga inaad rahan dhigaad rabtaa ho
ninkan nin wanaagsan ayuu ilay degay yaa dacwadan baas ka soo qoray sheeg bal yaa soo qoray ii sheeg bal tali jac shankar hore dacwad shankar ha laygu wuxo dhaqso haye haddaan wacin shankar ha u wacin inaad u wacinaa roon micnaa meeshan balaayo ka dhiga maxaa jira firi wiilkan waa nin wanaagsane dacwadan aad ka soo qortay waa la laabanaysaa meeshaanna ii saxii laakiin xaggees ku barateen ii sheeg ya waa aabbaheega ninkan ya hadalkii oo maqla iska dhaafay arigigaaba dhibaaya aniga waxbarashada mar walbaba haddii aan ku dhaco ma dembi ayaan leehay duqan waa iga yeebi oo ka qayliyey caadi ma aha mishaarka waan igu darayno maanta aw saaxib goormay waa fiican alxamdulilah waqtigaa ma la isweydiiy aka ciyaarta mujadida waa socotaa fadhiiso aawe lama shaahi anoo la keena beh shaahigana macjuuga laga soo dhigaan ku dhahay sokor fiicana lagu soo daro maya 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 ciyaarta waxaan rabaa dhadhan fiican inay yeelato jooji sokor badan ma jirto waad la socotaa sokorta inay kugu kacsantaa soo maa marka sokor badan iska yare loo mara joog ka dhacda sokorta kusoo yaraya hadabaaaanaa ku dhahayaaka indi khatarsi gacanta mudadido suke iga tegaa ciyaarta adeb uka baxoosa markaad imaadi goolaal dhali waa ujeeda i fadhiiso waa huba aniga hindiya lama goolay leedahay lama kale ku daray waana badiyaysaa anaa ku dhahayo hindi khatar waaaad waayaan ku dhahay hindimakaante axsanta walaalkay gabadheeda ka waran gabadheeda waa fiican tahay aad iyo aad u fiican tahay waxbarashadana waa ku dadaasha ayaan ku dhahay anna waa igu dadaashaa gabar fiican waaye meel fiican ka soowaa ducaysan tahay igaarkay waxaan maqlay inaad ugu dalacsiyo beesada lagugu daro rug mayno waa laigu dara jagadakan mas-uuliyadda gurigan asaga ayaa ahaayo waxbarashadiisna adiga ayaa ku dadaashay abaal weynaan kuu heena marka anaka walaalkee saasaa dhihin walaashay aniga waxaa waaye waxaan isku sameeyeena axsaan mala dhihi karaa aniga waxaan ku leeyahay lamadan wiil a ujadid lamada madaxiina kor u qaada doonxaqiiq magacan inay kor u qaadayaan laakiin samaan may kor ugu qaadayaan mise xumaan waa ku barya kaamiradan ma jeclay iga jooji ayaan ku dhahay waan kaa joojinaa boqol rubi sese boqol rubi ah ha laakiin askarta labaatan rubi adelsi waa samrayan laakiin adiga boqol rubi ayaa sheegata ho ma rabaadan kugu celinaa ka warne waa ku barya nafta ayaa iga dhici rabta kaamira dhan ma jecla aniga iga jooji ayaan ku dhahay bliis nafta iga dhici rabta gabadheedi xilligan kuleejka taa dhiga lahayd waxbarashadu waa dhammeyn lahayd laakiin aabbaha aad ayuu madax adag yahay dhib ma lahan hooyo aniga kuleejadaasayta maba ku qanacsanaynbo laakiinse kuleejkan hadda raba ayaa fiican hooyo ha dhawaado ama ha dheeraado kuleejkaaga nafsadaada ilaalsa gabadheediyey ninkayga go'aan haddaa qaadanaysa keligaa ma qaadan kartid waa inaa aniga go'aankayga sugtaa meel dhow ha ahaato ama meel dheer ha ahaato mar walba anaa ammaankaada sugaa asxaabteedan way joogaan waxba ha ka walwalin adiga okay anaa joogo yaqi aniga sakuurad uma baahni adiga xataa haddaad difaac u baahan tahay anigaa ku difaacay waxba ha ka cabsana diyaaran ku ahay mudane
Ramjani ma joogaane asagaan rabay Ramtani marta ya ku soo fudil ishak asaatu ma ku dhawaal jamiya kullu wa badu jaa ku dhani kas ma nahay wa shiidan ku dha kullu gud nin as dhaafa male ya qasida asma anigu waxaan rabay ina umahad celiyo kaliya iya maad eris le suuute okay nin kas meela shaxle ka fiirin meela shaxmel gawi haya ha meela soo jooga afiir walaal Ramjani ma aragteen halkan ma yimid ishak ha laakiin waa baxay asa sigaar ma cabaane waa daldalaawili سيجار كبت حن إيمت في عن ما كلا جرب سيجار في عن تكو أرك تقع قع لا وابع عف ما تكونوا درينا را سو قابي سو دو قوات كرمان دا قول مكو دلنيا هوي مكو دلنيا محا قبلا وفضولنا إيشك إيشك وريا كلا بيو محا تا يدي أبو معا يقول تعني وافيري اللي معا واحكي لما سمي باب دي عدو وافيرشا محا أسنو تكي سوى جوغا يا واي مالكش دي شكرا قد قروح لي واي Abu, mereka isu virus aku dah. Ani dan kelbi gak ada dekat aku dah. Ada entah aku kata aku dah. Melker nanti yang meru. JL ya Abu ha. Refiri, merdam baik aku akan berdis. Betul ki. Ina makan ter, anu kasihkan. Iya, ki fikir oya mugo. Atalala yang melihat yes, ki fikir oya kang. صاحب ننكاس بلود أيولي أنا كم قناع سنة إنا صاحب للنقطة ننكاس كل حياة كده سدا سايلها بون أنا كل حتت يا قي ننكاس محدو عين سانة سجارة عبو حرب عصبي لكن محدو قاعد تأكلش كأسقى كل ويلي لقو ما أركن أبو أنا قفت أسمر كي أركان كده إلا هاد بي إلا بيو لكن وقتي كلش كي على قاعد ما بيحنا صاحبو أرقام الشيخ هذا نادم منيو ما هو أنت شاكي ما كده ما هقولي هاي qofta san ku dhaahdal keed ma ci dhaahdo waligi waa soo xasuus saami iloobay waa dhax qaadan ku dhaacadi ma okay waa aad ma saaxibke babji haye saaxibke maxaa ku dhacay waa u jeeda saaxibkeega waa waran yahay macna jaceel aan lagu talaale jaceel ah ha kan ii jaceel ah ehe macquul ma ay ma jiraa jaceel oo xal qaado anigu waxaan fahmi lahayn هل هاوي مو قصعدا مثل هو هاوي انا هدين فيري تعيب كيغا هل هاوي اسمه صعدا لكن ببجي وحلو باهي انا عاوسي صاحب كيغا رام جاني ايديغيسو جعيل كسيدي سو واهلس iska ilaali marka maxaan iska ilaaliyaa saaxiibo jacaylka waa dhex dagan ku dhaa saay xoreystay runtaada babo laakiin saaxiibkay hal mid diga dhageyso jacayl hadda hadii aan sameysid xornimadan kuma jiraysid anagana sigaarkan hadda aan wada cabeyno ma wada cabeyno saaxiibtinimadeena waa iloobaysaa anagana waqti nooma helays iyadun baa ka fikiraysaa middeeda kale walaalkeeda duk hor istaag maxaa samaynaysaa حافظ الدقيان كل حق راعه اساسا سمينا كبرني ها تقنين باب جي نكن اسي هو بلا اسي كان نك كفر حتن سيدان عمل ايو نقني باب جي عمل لمبر كادو عيسد لمهل كرو فضلا فري عدد وناف لمبر كادو عيسد لمهل كرو فضلا فري عدد وناف لمبر كادو عضي ودن سيهي لمبر كادو عضي ودن سيهي يا أخي كم حوها يا أنا تلف كيس ودنسية مرول بو. جيسي جانا ها اللهم سلامي واه كاغاد تليفونك ميديو كرتا ايه ما حدا تليفونك العام كجرت مياه العام كسو شبن كيمبا ايه نقطة نو قال اديك انا تليفونك ما خمر ايان صوعي واتيقي قبن ويسي وهذا ميلا شك وحي ربان كلي هل مرينا عم سكور تليفونات انتك تليفونك دوغي سنه ميان ايشك محيط انا انت صرم حتى تليفونك نوغو دوغي سنه ايه سامي سمكار كذا دو بحانتها ما لول بكلش كذا سو حاضر ما فهم دور كذا ماشى أوجدين مر والبوا ماشى أنا كمر كشرابين أنا أني ما
saaxiibkii Ram Janine waa nin aad iyo aad u fiican, maxaa yeelay asxaabtiisu ka fikiraa sabuuradda uu jeedinayo. Waxaa ku qoran shuruudihiisa, mar walba wuxuu noo diidaa cabitaanka si xad dhaaf inuu cabno. Inta anaga cabaynana sabuuraddu noo qora, kadibna anaga amarkiisa ayaan ku cabnaa. saaxiibkii anaga waa sheekeynana, adigana waa fikiraysaa, maxaa kugu dhacayna? ugu horeyn waa salaaman tihiin. Marka xigana waxaan halkan u imaaday hadal muhiim inaan idinku dhaho adinka. taataatakataataada hor usii wadno ha joojin. shan afar saddex labo hal tinkata tinkatika tinkata simkaarka saad igaga qaada micnaha qof isoo wac ugaa waaye. micnaha waxa waa adiga simkaarka iga qaada moogtaa? simkaarka keligiis igama qaadin, wadnaha xitaa ma aragta. xaggaaga waanu qalbiga xaggaaga u jiraa, qalbiga xitaa waa igala tagta marka adiga. aniga wax kale ma ah, hadda ka bacdi waxawaa simkaarka hadda iga soo celis. ma aragtay mobeel iska dhaafe leenleen hadda iga soo celi, xitaa diyaaran aba kaa qabanaha. adiga le ii soo baqbis ballanwa miscool le jag soo dheh inaan ku soo wacanaa ku tusaaye intaa rabtin oo kuu sheekee. middeeda kaleeta qofkii saan kuu soo fiiriy aniga dhagaanka siibaan moogtahay, ma u dulqaadin kara adiga. marka waxawaaye waa iska fahmi kartaa ani xaggaaga inaan noqdano. marka igu qaada san ah, ha igu xumaynin. micnaha xuman ha ii fahmin, soo doonashadan soo hormariyey jaceyl ka horan. micnaha soo doonashada soo hormariyey maxaa yeelay aniga mis celin kari, adiga zaa'id ayaan kuu jeclahay. hadda ka bacdina waxa waaye aniga adiga ul ii diirkeedaan nahay, micnaha inaan kala dheeraano ma laga yaabo. aniga adigan ku ahay, adigana aniga tahay. adiga ileh anaa ku leh, noloshiidan ku hibay, taadana ii hibay. waa iga daacad naftiida hadiidan ayaan kuu soo raaciyey, adiga ammaano kugu tahay. ho aniga magacaaga waa naqaanaa. magaceyga kuu sheega. adiga magacaaga nooc uraba ha ahaada, fartuun baa juun ha lagu dhaho, xawlul ha lagu dhaho, amaal ha lagu dhaho, wixii la rabaa lagu dhaho. laakiin aniga adiga waxaad ii tahay boqoradayda oo weliba boqoradda qalbigayga. cid kaleetane inay ku lahaato lagama yaabo. waa kuu gashiyaaqa haya dhehno ka faa'iidayso. tayu ku gaadayaa saaxiiba iska jir. adiga magacaane ii sheegbo. kostori saaxiibteeda maa tahayna? ha fiiri, labadan gabdhood midna samaanteeday kuu sheegtay, midna xumaanteeday kuu sheegtay. hadda ka bacdi labadan gabdhood waxba ha wareysan. warbixin xaggiga haddaad u baahan tahay anigaad iweydiin kartaa, aniga jawaabkaasina kuwan uma baahanaysa. ya okay, waa baxay. hadda ka bacdi telefoonka kuu soo dhacaya. 24 saac onlinean ahaana anigana. Ramjaane, adiga iskoolka waad imaataa laakiin galaaska ma soo gashin? anugu galaaska soo gelin, aha, imtixaan ku baasa ka waran. rag iga dhehe boo nin waa kana. xagee ii wadaane? lama filaanan ku wadaa. lama filaanaha? lama filaan layskuma sheegay markaan ku geyla arag adi. soo soco, wax yar isugyaa, wax yar
meeshan igu sug hayga tagnaya haddan ku imaanaya igu sug saaxiibkay maxaa jirana ii sheeg shibdheheed gabadhii ma qaban kartaa dhehesi ya gacantan ku haya kabarnata jaceylkeyga kabarne ya lama filaanan kaaga dhigaa tartiib adiga lama filaan lama filaan maa inaan arkaan rabaa dhaqsii tusi waa ku baryaa sabax okeyna keen haye boqoradayda haa waa kana saaxiibkayga qaaliga ah aan ku dhaarto barasho wanaagsan marka daqayo gabadhan waa walaashayda walaal i dhageyso horta walaal ilaada noo ku baryaaye gafxuma geeriya kara waa kana ashidaantigaa maanta dhacay ma dhici lahayn saaxiibkaaga markii lagu dhahayo wad guriga gey reerkaaga soo bar waxaa waa haddii lasoo bari lahay reerka as guriga kasoo qaday lahay dhibkaa maanta dhacay oo kale ma dhici lahayn waa kana barasho la-aanta dhibkaan ay keento ujeeda feeraha layska tubo maanta lamadee saaxiib lamada geesay u kala jeesteen anna waa kana dhaxdaan aan ku dhumi yacko inaan iska aadila iron awal dhalada khamriga ana minii xisaabo jirro maanta waxay ka bilowday xadla-aan alu cabo ninkan anigu wuu ikhayaamay asoo saaxiibkii ah oo walaashay gadgaaday ayaa aniga tala ku siisiinay waa qaldamaaniga kan naagtii hesha way khasaartay faa'iidamalaankan waxaa lagu tarjumay astaan filmis oo hadda kaale aniga gacanteeda ma isku saaxiibow dumaashida xaggeeda u socdaa shaati ee ka heli karta ii sheeg ba aan gashto walaashay waxaan ku weydiiyey gabdhaha kalar noocee jecel yihiinne aniga gabdhaha ma aqaan dooqooda laakiin aniga oranji ayaan jeclahay hay saaxiibka oranji ka dhiga oranja okay wa saaxiibkayga xambari waxay dhici lahayeen waa dhaceen iga aamus baabajay iga aamus ayaan ku dhahay aniga waan gubanayaa may dib baa tahay xambari ninkan fansi waxaan ka cad inaan u samaynayn oo kama ay tahay fansi maya ninkan uu saxan yahay waxa uu samaynayna adiga booskiisa daa ku jirleed waa dareemi laheed ninkan dhibka haysta adiga ma fahmi kartid maxaan kaaga sheegaa marka adiga fiiri foomka si fiican usoo buuxi warqaddu cad leh ii keenin inta dhiman anaa dhammaystirahabaar ramajaani yaqi ila hadlo war maanta casir maa qaadan rabtaa casharka maanta aanu qaadanayno waxa weeye ya oo ma jimbo ramajaane kaal adiga maxaad sidaan isaga dhigaysaane anigii adiga wax qalada miyaan ku leenahayna xamari inuu aniga walaalkay yahay adiga khalad ma aadan gelin anigana khalad ma gelin sidaan oo dhan maxaad marka wejiga ugu bedelaysaane ii sheeg midaaseeti jeceylka sidiisaba waxaa ka weyn saaxiibtinimada saaxiibtinimadana ma aha mid lagu kala tegi karo saaxiibkayga xamarina agteeda qiimo ayuu ku leeyahay mana rabo saaxiibtinimadeena wax burburinaya
inaan dhexdiina soo geliyo. Aniga ka dhameynayo. Yah, maxay dhahday Ramjani? Ayaan jeclaaday ah wiilkayga markuu la socdo ayaan karaahaysanay, adigana ma jeclaatay? Warkaas ma ila timid aniga. Ahoy, waan ku baryaa Ram ajaale, waxba kama taqaana adiga. Ha cayna ninkaas, waa nin fiican. Wiilkayga ma maqlaysaa? Gabadhan waxay ku hadlayso, ani arrintan ma geli karo. Arrintan aniga waa iga weyntahay, wiilkayga arrintan wax ka qaba adiga. Hooyo, aniga waxaa waajib igu ahayd in aan adiga wax kuu sheego, waana kuu sheegay hadeertaan. Teed kale aniga qaangaar ayaan ahay, wax walbana oo waajibkayga waan aqaanaa. Teed kale aniga aabbay camalo, adiga gumays kuugu jiro maata, ina gumays kuugu jiro. Ram asaga dabeecadda xunuu leeyahay aniga ayaa ka bedelaya. Waan ku baryay anaa kaa aqaana adi iskada. Inuu xuma u baxdee, samuu ma u baxayso? Hooyo, aniga waan hubaa Ram ajaanii, aniga farxad inaan ku noolaan. Fadlan dhexdeena ka bax adiga. Walaal, adiga Ram ajaanii waa taqaanaa dabeecadihiisa, yaraantaada ilaa hadda isla soo korteen hooyo, laakiin waxba kama taqaano. Walaal, Ram ajaanii aniga ayaa kaa aqaano, maalinka isbarna ilaa hadda maalin xataa iguma uusan soo xadgudbin asaga. Markuu ogaaday aniga adiga walaalinaan nahayna, xataa ilama hadla asaga ka waran bal. Jaxeelkiisa ayuu wuxuu burburiyey saaxiibtinimada, asagana saaxiibtinimada ayaa xaggiisa aad ugu weyn, ma fahantay? Uuna kaa fiican yahay. Saaxiibkay, horta marka hore aniga qaladaan kaa fahmay, mideeda kale hadda waxaan rabaa inaan ku raali galay. Waan ku baryaa hadda iska gaafi saaxiibka, ay iga raali noqo saaxiibo. Raallaa, waxa isnaga ma dhexe adiga, maxaa yeele seedi yaa taano. Seedi yaa taano, seedi waa beer. Seedi ahay tartiib marka madina xidid aan hota allana khamra kale inaan ku darsado shibe falxadina darteed hadii wacaba baxamiyo dilaysins baabaje. Horta baasha hadda iska badis, waa isku xaareysaa jowan ku dhahay marka meelmideeda kale mideeda kale annaga farxada wacabona adigana naqastin maaha seediga dartiisa. Anna walaashaan jeclahay. Yeah, 95.
You are my cutie, naughty, sweetie, baby. You are my dolly, dolly, beauty, baby. You are my cutie, naughty, sweetie, baby. You are my dolly, dolly, beauty, baby. Ramachari? Ay, Ramachari, adiga, cigar. Cigar, awa. Cigar, cigar, cafat, go, darling, I'm a fan. Anima, casa, awa, mijoto. Adle, umalese, giverte. Yakianim, hi, good, Ina. Meel kasta oo fiiri asaga ayaan ka arkayaa waxa uu maleena aniga waa wala rawsan caadi buu iibo aniga ma ka noor shan fiican aan ku jiray waxaan uga soo baxay kan u soo doontay yaqayo illa hada سبايا خي بيواي هذا ثان قلبي جاي كده حركة يا سب هي تبدأ يا قيلا أنا كده بس كبح كوكا أنا بس كبحها ساس ميابا اوكي هذا اسك بحنا قبر روح بدل ما وين ماشي قبل ميرن وين شو يقب بشارع يا قصد بلا دقيقه ها يا مع رميا مسبيوا اه مو هلطه اوه ابو روي هو برحصناي هذا برحصناي خلينا مو بقى مسرين انا هلكان ما نسمى مو ام لينا هو هذا برحصناي نيجا قال هذيك وايش سبتي سال انت انا ماشي سكلي جوكر ما كلته أنا مو بيصدقين بق هل كان أيوة صدق إيمانايا ما أمن سنين وايم هذا كورني هذا ما أمن سنين دوم ركينا كذا إيمانا صاحب وانك سلامي كلامي بل دبنا هو صاحب ذي إسكال كي يصل دكان ويل كان هو صاحب كي برشو نكسل برشو نكسل ها صاحبنا صاحب إسك عادي مرك عليك هنو مشغولين يا وحكلنا وقادنا ها صاحب لنا صاحباتي سواء أمر حسنا هاي مع السلامة مع سنتين كالي أنا صاحب اسك عادي أنا محكو دين إيشك صاحب اسك عادي أنا دان داي دين بمان قرم حد عاي أنا بي جعلت مي أنا أنا هو جعل أنه إجعش فيري أيق ما نوي دي ميز جعش مينا دهن مي أنا غانا وما بشيقين أنا كان هاي هاي مدنيال يا مروين رنتي اني مانتا ادي اد ايا نفرع سنة وعنا كفرع سنة قبدي دي قور كيدي رنتي اني قبدي دي اني قور ستو ادي اد ايا نرجينا ابو والبو قبردالان وعودوني قبدي سين او او قوري رنتي اني مانتا قاب انو او يا مقارنة محايال ما قبدي دي او قتقيس انو او يا مسا فرحاد قبدي دي اي كو قور سنيس ايا نو او يا ان ويلكي waxaan ka codsanayaa gabadheeda xogaa haday ku dhifto in aad u dulqaadato okay anaa ogtahay
yaqi an runtii mudane hadalkaaga markii aan dhageystay qalbiga ayaa inoo xusaday been kuu sheegaya maxaa yeelay anigaba jecel wuu ahaayaa gabar waan jeclahay meel walba aan fiiriyo run ahaantii ayada oo keliya ayaa igaga muuqato nolosheedoo idil ayada ayaan gacanta ka saara oon u hibeeyey farxaddayda waa ayada oo keliya ayada haddii aan waayo run ahaantii umalayn maayo dunida in aan kusii noolaan karo ayada indhaheeda quruxda badan leh markay igu soo fiirisa waxaan u malayaa inaan ahay cunug yar oo hadda dunida ku cusub ayada markii aan guursado waa macquul hooyadeed iyo aabaheed inaysan arkin aan dib ugu laaban balse aniga waxaan diyaar u ahay xilli walbaba farxadda hooyadeed iyo aabaheed inaan aniga u buuxiyo booskoodii oo aan farxad buuxda siiyo taas ayaan ballanqaadayaa xilli walbaba waxaan ballanqaadayaa gabadhaan jeclahay aniga in aan nafsadayda u hibeeyo waan ku jeclay boqoradayda
شنكر بريق عليك سوق فرح سنة فرح دندرة مع معك عون عليك نفط الكيك وحلو بهاي مع معك ناس كنت ضل ما أنت هذا وفرح سنة يسوي قبرت هذا الجورس هو يا فرح دندرة هذا وعنا عليك وكله أرجع جج ما ما مع معك أنا لقو ماقل هذا ما نحني هذه سكر خو أنا ميو كرس عيسى سوي يا خي ميديده مع معان والب رون أنتي إيجار كين هري إيجار آتي آت وهناك سواي سواي هذه مر قبرت هذا إيجار كين وهلي أنا كفرحة كلام يدينا كده ما أنت أذن وفرح سنة يجرك جاري أنا فتر كأنك ودي مفرح سنة يشك به هذا سيدا ضاد لسا أنا كأبه وحده ولا بس عنا يا أبو سان كارو أبو فرحة دام وحي لما تا هندي باكستان أو ديلا يا ولب أو هندي بولا ست اسمع معك ما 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 حد على قوة صوص عطينا في رست مرة كنا هديك كلها هم وقول دافع يا أخي ورقدنا فيري قدمنا صحيح هرت صبرك جوا فيري مخروح بدنا هذا وقرح بدنا أنا أقول هاي بسيوا أستار فيلم سيف صبرت عن فيري لك ورقة هذه ما يا نكتي هاي هاي أنا هنا جوا هذا مسي ذا أوديري أسمعنا هرلو بكساب حواي ما دقنك marka hooyoon ku bariya sida wax u maleeyneysid maahan igraal noqo hooyo gabadheedii nimanka dhan dhaqankooda waa sidaan kuleeshka marka dhigteen jaceel ayaa wadaagaysiin marka isguursatiinne noloshooda dhabta ah waa sidan oo kaleeto way isbedelayaan sidan oo kaleeto gudaha raba inaan galano yaqin mudana ku jira magal girtid sarbta aad ka yaqin magal girtid aan ku dhahay halo idagii tee joogtaan yaqin saaxiibkayga xir marka arintiisan ku jiraano adig iska sii bax ana ka daba imaanay okay waay adig iska sii dhaqa jarad okay bye yeah dor dor gol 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 ya akhi ikadi bal ma ku dhacay la akhi shibda shibda ya akhiyo aan aniga hadan soo socda soo ma baxaynana ya akhi maanta ma bixi karo xogo waa iska xanuunsanay marka adig la bax waa gaadda aan meel aan bixi karo malaa lug aan qaadi karana malaha way hay okay waxaan sameeyaa hay hay waa maasanta bas waa noobad yaa shibshi boor soo ay ah halo aan gurigaaga wadada shanad soo maheen yaa adiga intee joogtaa adiga maxuu bixi weys yaa akhi aniga bixitaankayga waxa kama yimsan adiga caafimaadka sidee tahayna qandhan se ka tahay hadartan ii sheeg adiga doktor ma aadayna mise ma u bixin bo maxaa kugu dhacayna ma hada shidna maya aniga ma xanuunsanay been ayaan kuu sheegay cayaar muhiim ayaa socotay saas darteeda marka been kugu sheegay aan fiir hadalkayga maqalno yaa akhi ma qabara been ii sheegtana aniga laakiin adiga danta fiiri harta hadalkayga maqal bo انت بوحكي خبا ويسي صاحبكي ما حق ابو حسام اسك جوجتيدو اني وها وبحي وها تاي دلعسين لي دلعسي او بيت هلكو بكو فينا يا خمره ور اني وقت ما هي ايام قداي صاحبكي ما هو فكره ساديقه نين كان عمل هنقن ولا شهاده اسكو احنا سنتين اديق ايا قنعين كرو متى ذا كلي هدي اد عبيتا عبيسان اني مقعيق ان اد كعبتين ايان ربا هذا نو حني رجينا يا خير مرحبا هاي صباح هاي صباح نوط الا بس انا كسيغي هنا نوط حمر ابو اخر شك بقرديده ان قف يا وحبا يا ديدي لو شوف سدا سان كوغو يمد ديار انا صباح اي نودي وحبا كبقنا قول انا ديغو شباي هي حلوه الهلا اوكي مركه وحيلات اديق حوغا بلودي ان زاد يستعمشت اها لكن ساس درتي مركه ديق مرغا شوف كره ديك البروبليم هلسا اجلسا فير كاره ان فيري بقرديده وحبا كبقنا اديق ديبو شبا عادي وي يا اخي اسق ما بروبليم كي انا قوي بروبليمك أديك قال بلود ما بيسك جوجين كرتمي أنا وكايا بي يا هاي قال بلاديك وحن كوي دينا أصحاب تاد إنديك لو شوية أنا مؤغا مسوك تشنا ورهد أديك سيدا البنام بانو كلا يا بنا إديك إيسو محيطا ديبكو هستو ديبكي هستو حيطا هاي لعكتا سيجار كي عبتان كو كعبي سيد هداد ميل ديجان لهد بابور أي ساعدان كو سعال لهدان كو دا لعكا من ناحد وقتك أغانا كمابو ناحد داديك war adig waxa ku toorantay ma way jirtaa boon kaarka maxay la waxtay qofan waqtiga qiimeynayna lacagna qiimeynayna waxa taraysid malahan kaala adiga ma qiimeysidna cabitaanka ma dhaaf kartid adig sigaar ma cabtaa khamr ma cabtaa way maxaa gaar ugu socon way sii sheegbal
saaxiibkayga iyo jacaylka waa kulan marna qabob waayo weji walba iskugu soo maraa markiina adkeys sidaa loo baahan yahay maya saaxiibo dhibka haysta ma taqaana adiga maxaa waay hal sitimaan lama hadlin boqoradayda yaa mideeda kale beri waa dhalashadeeda ya waxaana igu tiri si qaas a ayaan u samaysanaynaa marka waxaan rabaa inaan ayada ka farxiyo marka waxaan samayn lahaan la yaabanahay wiilkaygii kaal soo caraado waa misan yaa xaaladiisa caafimaadka fiiri waxaan u malaynayaa inuusan cabay asaga aha wiilkayga fiiri caafimaadkiisa diifiya diifiya gowdheeda kac diifiya dhalasho wacan dhalasho wacan gowdheeda gowdheeda banaanka ayaan kugu sugayaa soo baxyaa gabartii cabada xaflad maan ku dhigaa mise ramajelya hore u dhaceysaa ii sheeg bal sudaa nabadeed soo bax hay hay ramachari boqoradeeda waan ogaa inaad yaxnaaqsan tahay balse aniga guriga xaalad igaysata marka aan si walbay ahaataba dhalasho wanaagsan haddii idaana ku kana iigu doono maanta xafladdaada waay haddii idaana adan kugu talagalay hore aniga wax farxadan kaaga baahanahay ma jirto sidaad banaabi nabadgeli laakiin adiga hadalkayga inaad faanta isku day maxaan ku fahmaana ii sheeg weligaaba adiga been ayaad ii sheegi jirtay mar waxaad ilaada saaxiibka ayaa xanuunsanaa marna aniga ayaa xanuunsan ayaad igu tiri maanta maxay dhihi rataana hooyada ayaa xanuunsanaa mise aabe ayaa xanuunsan ma hadashidna hadalka maa kugu dhagay war aniga hore dadka iila hadli jireen waxay dhihi jireen ninkaan iska dhaaf laakiin aniga cidna ma aanan maqli jirin waxaan ka xumaaba xiriirka adiga aan kula sameeyey maxaa yeele adiga waxba kamaba fakirtid ma dareemi kartaa xalay xaaladeeda waxay ku sugneed maxaa yeele adiga jacaylka agtaada qiimo maba kala hanba agtaada wuxuu ka yahay ciyaar maadaama dhalashadaada ee tahay aniga qalbigi kaama jibin kara waxaad rabto isaga hadlaysa adiga aniga adiga noloshaada kuma aanan ciyaarin ee adiga ayaa daba taagnaa aniga adiga ay jeclaaday jacaylka hadda maanta kula qabtay ma waxaad rabtaa iska sheegaysaa saarabta maanta kulu dhaqmay aniga saaxiibkeega oo dhibaataysan haddii aan garab siiyo taas micnaheeda maaha adiga inaan ku necbahay war aniga taleefonaa kuu soo diray mesadaa kuu soo diray iigama aadan soo jawaabi haddadii jeceshahay waa ii soo jawaabi laadiyaaq aniga beentigidaa qasab miya markasta jacaylkayga in aan kuu muujiyo middeeda kaleeta aniga qof bini aadanaan ahay wax walba ay u dhici kara taleefon haddaa kuu soo diray ama message aan kuu soo qori waa taas micnaheeda maa inaan ku necbahay middeeda kale dhib haddaan ku dhaco adiga inaad dareentid ayay ahayd
maxay qofka dukaan ma qayb maxaa ku dhaca la dhaa maahan ma iska qaydiyo waa maadsantahay bo war aniga jaanis ii meesha laakiin hooyadaa jaanis aa u heshaa aabbaha jaanis aa u heshaa asxaabtaada jaanis aa u heshaa anigaba uma baahni mar walba inaad gadaasheeda soo socoto bis marka aniga xafladda dhalashadeeda ii imow raama caleyk saaxiibkii hadduu dhib ku dhaca ma hooyada iyo aabbahay dhib ku dhacaan waa ka soo taga dhalashada aa u soo dakaas jacayl maa la dhihi karaa marka waa amre braavo gabar haddii marba la guursado familkeeda iyo asxaabteeda way ka soo tagaysa waxay usoo go-aysaa ninkeeda iyo familkiisa kadib familka ninkeeda haddii u imaato ninkeeda amar ka qaadanaysaa asagay hadalkiisa maqlaysaa taasna amar maaha waa jaceyl teeda kaleeta waan ogahay aniga inaan ku daba socdo oon ku jeclaa laakiinse dhibaatada jirtaa waxay tahay adiga jeceyl maba taqaanidbo benta maaha dumarka sidoodaba ninka waa ku jeclaa intaysa dhihin ka hor baw garaanka ninka ragga ay soo ogaadaan waxa uu yahay annagana dhibkan haystaa waxay tahay gabadha waa arkeenaa annagoonan ogaanin baw garaankan ay waxay tahay aan intis ka soo hor istaagna waxaan leenaha waa ku jecelna farqiga noo dhexeeya ragga iyo dumarkaaba noocan ah marka adinka mar walbaba nagu kartunta saarata naga yeesha haddaa rabtiinna waala jecelkayga kooda haddaad tahay mar walbaba ma aha inaan ku caddeeyo kaasna jecel lama dhihi karo ee faana la dhaa faan na adiga makan ayaad ii jeclaatay na ii sheeg war adigana adigoo noocan miyaa gabadheeda jeclaanaysaa fiiri ninkan aa waxba haysanin sidaa iigu jeclaatay ii sheeg aniga gabadheeda sharafteen iyo sumcaddeen ma ka fikiraysid miyaa adiga ninaa noloshaada awoodin sidee u guursanaysaa war yaa heedheh adiga fiiri gabadheeda agteeda mar dambe ma kugu arki karin socobax soo soc adiga ninaaya aabo anigu waan ogahay makaan yaraay inaad aad ii jecleed weliba waxbarashadeeda waa ku dadaashay ilaa ii jaamacada ay geysay aniga waxaan jeclaa injineer inaan naqlo aabo injineer waad iga dhigtay waxbarashadeedana waa ku dadaali jirtay laakiin aabo aniga waa ogaa saaxiibkaada adi inuu garab ku siiyey ana inuu garab ku siiyey sidaasee tahay adigu waxaa rabtay saaxiibkaada gabadhiis inaa igu dirtid aniga laakiin aabba ma rabin aabba aniga waa ogaa inaa igu soo dadaashay wax walbo aniga qarash aad igu bixisa aabba aniga diyaar waa inaan dib kugu soo celiyay hana isku dayina inaad dib ii soo raadisaan devya albaabkaiga fur gabadheeda murugtaan adiga ku haysato asaga ma haysato midaan jecel lama dhihi karaa doqonnimo ayaa la dhihi karaa devya albaabka fur halo habr ha walaalkayga wuu ka tagay guriga anaa joogo hayso hadal ana ii sheeg waxa ii sheegaysid okay yaakhi imtixaankan ku dhaca maana ku dhicin aniga waalidkayga sidaan waxa fidan lahaa waan aqaanaa taas aad ii ma sheegaysid ednabadayaan ku dhahay macsalaama rama jaari aha wariirtaa sida soo ula hadlin adiga maxaa yeele inay kusoo garab istaagta ayaa laga yaabaa familka sidiisaba markii dhib uu jiro inay lacag dhiibaan oo keliya ayay yaqaanaan laakiin garabkaaga inay istaagaan ma kasayaan saaxiibka garabkaaga ayuu istaagaya kama ag dheeraanayo inaan kula hadlo ayaan rabaa boqoradeyda iga raali noqo xafladaaday ahayd ma haboon in hadal xun inaan ku dhaho balse aniga runta haddaan kuu sheego aabbaheyga ayaa xanuunsanaa aniga saas darteed waan waxaan kugu imaan waayey iga raali noqo waan ogahay hadda aabbaha xaaladiisee tahay hadda waa run yahay marka anigoo isku buuqsanan iga raali noqo adigu waa doctor kulaajka hadda wuu noo dhammaan rabaa hooyadana sideeda banaanba adiga kuma ogolo maxaa yeele qof xun ayay kaa aaminsan tahay haddii kulaajka la xirana ani adiga ma kulmi karno aniga waxaan ballan qaada dabeecadaada inaan bedelaayo aniga waalidkay weligay gacantniima qaadin laakiin waxaa dhacda adiga dartaa hooyaday gacan inay igu qaado saana macquul maahan
waad ku qasbantahay inaad isbedeshid adiga. aniga dartay iyo waalidkay dartooda adiga waan ku baryaa isku bedel. fiiri Ramjaane, aniga nina wax isku nahay ayaan shaqo kaaga raadiyay kambanigiisa. muxuu yahay marka shaqadiigaga doonaysa aniga? mise waxay kula noqotay qofaan waxaan isku qaban karinaa oo daciif ah? aniga daciif maya, wax walba isku qaban karaa adduunyada sideedaba. waxa waaye qofka hadduu keli yahay waxaa la leeyahay waa keligiisa. hadduu saaxiib leeyahayna maxay u guursan waan leeyahay marka adduunka dartiisa may isku bedeli karaa aniga. war xitaa haddaan isguursanno dadku waxay ku leeyihin ilmo ma lagu dhalay, uur ma lagu yeeshay, naagta makaa ma saartay, maxaa dhacay, ma la iscadaaba iyada? adiga sigaar jooj hadday dhahdo waan kaa yeeli karaa, khamri jooj hadday dhahdo waan kaa yeeli karaa, balse aabihii iyo hooyadii dartood isku bedel hadday dhahdo ogow, Ram Anjaarigii aad taqaane anaan ahaanayn aniga oon isbedelayo. haddaa isbedela loot maxaa isku bedeshay hay dhihin leh? oo macmacaanta warka isii bal haye, maalmahan adaa shida moogtahay khatarna waa taa ayaan ku dhahay anig adiga noo isku macnahay haye mabixina masoo baashaalayna ii sheeg ani adiga haye okay mooho wariya idinkoo dhan maxaa igii fiirinaysiin aniga sida ragoo kale ii soo fiirinaysiin warkanna wuxuu iga cunaya mala saaxib meeshaan abaabihiisa aniga waaye xabadaanne anaa ku deganahay haye macaanta ma keenno war maya maxaa isku waale maxaa qiim iskugu yeelay war ani agteeda waxaa kataaba ogtahay boqolaalaa idaba orda na keena isku dhegsane dabaaliye alo bay mesh naga wada mesh naga wada wariyaha shumiskeeda iyo jacaylkeedaba intaba waxaa xaq u leh Ram Anjaari. haddii aad agteeda ka soo dhaatago waa dhimane. waa aniga boqoradayda. igaarkaada usu waxbarashadis meesha uu maanin oo macnaha mustaqbal asrabin
waxaa loo baahan yahay u sheeg dadkan kale inayska fikiro ilmahan kale inays dhumihi ma la rabo makaste hata waxaan kuu sheegaa waalidaa tahay inaad wiilkaada le macnaa koolejka u soo dirtid oo aa ogaatid le ma loo baahno wixii suubi ah wixii kalena ogaatidne taas waajibaad adag iyo xilkaa saaran way igaarkaada waaniya ku dhaa wixii suubi ahayna ogow sax waay runtaada waay laakiin wiilkayga aniga sigaar waa cabaa dadkana biyi waa ula cabaa laakiin waxaan kuu sheegaa wiligiisa wax oo macnaa aniga nafsadeed aanba shaqsiga iyo xishood gelina ina samaynaan kuu sheegaa maamule aniga waa ogaa igaarkayga meeshaan waxbarasha keliya leynasa umaano oo as madax adagyaa nixuna as yahay weliba qala dad kale ee galaan usaan kolka ka saari jira anig maamule middeeda kale waxaan kuu sheegaa igaarkayga waxas khalad leeyahay malacna intaalka aamusnaa oo la hadlin middeeda kale cunuga ma arkino safka ugu horeeya kan ugu dambeeyo haddiis wax barta haddiis wax barana waalidiinta loo baahan yahay inay kale ogaadaan haddii cunugka ilmeheena aan eedeen aan ku xanaaqno ilmeheena say isku beddelayaan taas adigu waxaa fahmi kartid maaha annoo waalid oo keliya lee fahmi karo adina waxaas waxaad ka og tahay maleh qof walba bini aadana a yaraado amba aweynaad waxaan ii sheegaa qof aan qalad galayna ma leh qof aan qalad ka dhaceyna ma leh marka igaarkayga qaladka asgale anaa nigi raali geliyahay idinkoo dhan viiro waxaan ku weydiyahaa aad an ma ku dhalino igaarkeeda tiido igaarkeeda runtii horta ani ma kugu soo dadaalin waxaa waaye intaan waa iska boojeesnaa mugta cabitaankaan leen ku boojeesanahay habartaada haddaa macnaa waxay ii sheegtay macnaa ciyaarta inaa khatar ku tahay adi ma ogtahay aniga koleejka ma kugu waani jirin koleej ma ku rici jirin waxaas dhan ma suubi jirin laakiin habartaa waxay ii sheegtay makasay ciyaarta inaa khatar ku tahay adiga ciyaartana waxaa ka keentay unankaa fan ahaan jirna ma ogtahay marka khatarnimada saas le ka keentay wax kale maaha igaarkay baaburka jooji baaburka jooji aba baabur ma wado mooto ah waxaan wado loo baahay mooto le mafuul igaarkay kaale halko mar waxaa rabaa maksi hal mar inaa ii dheeshada rabaa khatar inaad tahay habartaa ii sheegta mogta ciyaartana ku fiicanta marka halkoo mar le ii dheel waa ku tuugaano laakiin aabo laakiin aabo maxaa waaye ani adooga eh laakiin aabowaay kaale igu sharaf halkoo marno ii dheelno maxaa jira ana haddii ii dheelwas yaa u dheeleysa wiligey wax ma kaa cabsana ba igaarkay halkoo mar leeno sheenahoo yar le tus aabotuuga igaarkii anaa ku tuuga adooga miyo waa ku tuugaan ku dhaa halkoo mar le dheelno wax yar le iqadirisee waay ad igaarkii ma tiido waa ku dacaha itus halkoo marhaa igu qaadano ana igu qaado dubla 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 abo abo igaarke meekan jagsan ba adaaka khatarsan alo baabisii kala abisi igaarke aniga marar badan benmaadigmaadigmanimakii cabsanaa been ma sheegi kara runleen jeclahay iga dhaaf marka qaban haddaba isku qaban waa kuu sheegay iska dhaaf waan fiican adeer goorma imaaday wiilkayga adiga adeer hadda dhowaan imaaday aabbaha ma jooga ha aabba wuu joogaa guri jaax jaax maxaa u baahanahay maxaa u baahan tahay marka aabba inaan adda kuu keenaya
محسوب بسعدي وحيرة ماسك شيء سعدي وقت أنا كسحب كبا وجي مسيكر عن موت يكري هرينا وجدت واي عوي أنا مركل لك اسمح حساس ولا هذا أديك أذوق أنا كوسو بدا سين أورتيك سين وجي أورتيك موت يكري ما يا أب أنا دوجي غريسو وآخرت رنت أنا تشكت يا هبون أنت أدوجي غرنيس أوه بروبلمك أنا كوسي فوقانا يا أديك حردة دسانة يا وحماتي مركل كبر يا أب رنت الشيء أديك يا ولي يا قف مدعى هوسا كجيدين runta ayaan dhah laga saara alubahi abo wax ku gaaray malaha oo runtu soo sheeg dalasho aan boqordeeda lambarka aad wacday uu dansan yahay fadlan marka la soo wac mahadsanid maanta maalin la yaab leh waay ramajari asoo kula socdo maamilinkeygii maadeen asagu horta sidiisa buu kulul yahay laakiin qalbigiisa nadiifan ku dhahay anuu waa jeclahay ciyaaraa markiin fiirsaa xitaa waa ila fiirsanaa nadiif waay wiilkan gabadhayda kiita kafeyna soo babsi hayahay hay saaxiibkay baryahan wejigaada ma fahmooyaan ku dhahay waa ii gambosa taleefon haddiin kuu soo diran ma qabanays maxaa dhacay horta saaxiibkay mid aan kuu sheego aniga asxaabtayda dhan waa u degi idinkalena la sugooyaa carooskan waxaan rabaa aroos weyn inas noqdo haa middaada kale saaxiibkay waqtiga sidiis waa isgurooyaa carooskana in la diyaariyo waaye adigana meeshan ay fadhida waxna ma diyaari hoosad waa na qusocsantahay abo ana waa ogahay gabadhtaada horta ana gabadhteeda camal waay haa adi midaasaa ka fikirin gabadhayda waxay ku faraxsantahay aniga buu waan ogahay wiilkaan sidaasaan ugu darooyaa beentaada ma ah runtaada waay laakiin don wori kor uu baxaan ku dhaha caadi waay don wori maxaa ula jeedaa ii sheeg don wori waxaan ula jeedaa egaarkayga hari qof fiican maaha aminka aamin waa ku khaldanahay iya maxaa ku hadlowsaane ya aha aad waxbaa ismurjine inaga sixilowade aha adig maxaa ismurjinaysa adig kaas ma arkino aamin ma galo dhib male kaasa dili waaye ma arkino bun bedelkiisa la helaa la yiri kaas waa dhunta beled kalan waa ka tage iyaa suuq waaye laakiin waxaan ku sheegay adi inaad sidsa cunugaan ma arkino kan ya kanaan ku dareynaa ramjaani naftirkiisaan buu ku dareynaa ka warran ma ka fiicno kan yar kan yar abo waxaan ku sheegay ani ma arkino wixii telefoonkaagi qaw waay wax kale ma aha kalsooni dara i haysi laakiin maanta ma arkino niidee waa dhisan tahay wiilkayga ma arkino wiilkayga ram ajaariya ii joogaan ku dhahay qalbigayga iyo qalbigaadaba ma arkino lamadeenna qalbigeena macnaa usaa dhisaayaan ku dhahay waxa ka cabsanayn anaa ku noolaan ku dhahay gaarkaygaan ku dareynaa marka walaalkayga waa ku tuugaa ani warkayga iga diidin kalsooni araba inay siisad wiilkayga markinoo aan ku daraynaa kulligeena waa farxayn ahaa hay diyaar mutiido igaarkayga inaan ku tarno isxumeyn anna ma isxumeynay waa ku tuuga araska abaajinahaa igaarkayga ku daraynaa gabadhayda waxbarashadeeda aniga aad iyo aad ayaan ugu soo dadaalay korriimo fiicanneh aniga waan soo siiyey oo waxaan ka hagraday ma lahan wiil lacag leh intaan siin lahana waxaa iiga muhiimsan wiil oo sharafteeda iyo sumcaddeedaba dhowra inaan siisto halo divya
war farxad leh ayaan ku hayaa. Ninkii Rama jaari ahaa. Naag ayuu guursanayaa asaga. Aniga marka horena waa kuu sheegay, ninkaas iska nabadgeli ayaan ku dhahay. Laakiin si taladeedu waa qaadan weysa adiga. Maantana waa uu guursanayaa. Aaway jacaylkii aad u qabtay markaasaga. Jacaylkaaga meel cidla ayuu ugu dhaqaaqay. Devia. Halo? Devia. Hooyo si camal hadan gabadheedi maxaa kugu dhacay hooyo aniga inaan noolaado ma rabo inaan dhinta ayaa rabaa maxaa kugu dhacay gabadheedi maxaad ku hadlaysaa hooyo aniga sunayaan cabay alo baa iyaa gabadheedi sida joog suryaa asmaanisa aniga hay wili waa ay nooshahay ayada ma dhimanin adiga sidaan soo kuma faraxsaneyna ii sheeg gabadheedu xaaladan ku sugan inaa aragtid soo ma rabin adiga soo kuma faraxsanidne soo adiga tag hooyo orad wejigaagiga hore wareeji hooyo meesha isbitaalka khayri jooji saasa dheen inaan arkaan rabaa aniga wayahay halkanay ku jirtaa xagga bal fiir adiga walaasha ayaa rabta nolosheeda inaa baabiiso kan ayaad gacanta u geynaysaa war aniga hadalkaaga ma fahmaayo ma raba ninkaa ma arki kara aniga warisiinta adiga aniga ma raba gabadheedina ninkaan gacanta u gasho ninkaan nin wanaagsan ma ahan gabadheeda mustaqbalkeeda ayaan ka fikiraa arriga tag adigane boqoradayda deebiyaa lay dhahaa tilaabadan intaada qaadan aniga may soo xasuusan miya adiga may soo xasuusatayna middeeda kale halkan maxaad u timidna inaan noolahay inaan dhintay inaad ogaato mise invitationka arooskaagaad ii keenays laakiin boqoradayda inaa faanta isku day aniga waan ogaha inaan muddo kala maqneen labadeennan aynaan is arkin laakiinse aniga jacaylkayga wax iska dhimay ma lahan weliba aniga adiga aad ayaan kuu jeclaa adiga maxaad samaysay aniga waxaan u malaynaya adigana sidaydoo kale in aad tahay anigana waddo kale iima bannaaneen oo dhaheen inaan isdilo laakiin anigana maxaa sameeyahay aniga waxaaba qaladaba inaad dhinto maxaa yeele adigaba naag ayaad guursanaysaa waadna noolaanaysaa anigana waxaa ku qasbanaada inaan noolaado waana faraxsanaanayaa weliba hadda waan noolaanayaa laakiin boqoradii isku day inay fahantay waa la iqasbay aniga war isida uf waxaase iga dhaadhacsiin anigaa jiltaan iila imaanaysaa naagaad guursanay markaasaad ilaada aniga waa la iqasbay miya waa mahadsan tahay adiga keligaa inaad noolaan kartay hore ayaad iigu sheegtay marka iska bax adiga keligaa noolow maxaad ii hor fadhisaa aniga iska bax anigana waan noolaanayaa bax marka iska tag nolosheedan ku jiraaya iska bax war iga tagaan ku dhahay iga bax war iga baxaan ku dhahay gabadheedmarawjigiisiinaarkawjigiisiiga wada marawi inaa wejigiisa arkaaniga iga baxdhe iga baxo filmkan waxaa lagu tarjumay astaan filmis hay minik si fiican la sharxay igaarki maxaa ku daaray maanta inaan ku soo baxay telefoonkana ma arkino waa dansata mujada maanta aroos muu ekiyo ana tirkay arooskaadan ku faraxsanaa mogtahay maya hadda waqti la hadla maa soo baxarta gudaha na geli arooska dadka dhan waa joogan seeba miya eebehe bax soco fadhiisa xagga fadhiiso aabe igaarki maanta kasto inaa farxad isgelisa lagaa rabo aadna turkaa ha ayumanaasayumanaasaaka xaggee aadayna adiga soo soco soo soco soo soco warka naga dhaaf igaarkee iisoo dhawoobe ani saake ishalayba wejigaagan ka dareemaya arooska inaa aad ku faraxsan tahay see waay wejigaaga hisunuura ilaa iyo hadda anaa balaya banaan ku dhahay ciyaaryahan khatara tahay seewa ciyaartana hadday noo bilaawatay ha igaarkiiso fadhiiso ha igaarkii fadhiiso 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 maanta waxa weeye shankar iyo gabartaan faalkooda la fiirinaa
runtii caddada waxay sheegaysaa lamada inay isku nuurayaan waa la isku daraa arooskooda sii haneeda sudhacaa farxaday qeybsahayaan wax dhibaata ee ma arkayaan lamadooda waa la iskugu dhacay guurkan raali kama ihi ya maxaa yar aniga aabbehe wadna xanuun ayuu qabaa arrintan haddii aan u sheegan dhibaato fara badan ayuu kala kulmayaa maxaad ugu sheegaysaa aabbaha inaad guurkan diyaar u aheen waad ogtaha adiga aabbehe loo maraya isbitaal la geeyey arrintan haddii aan u sheegan wuu ka sii darayaa marow marka xanuunka aabbehena aan ku kiciyo aniga nin kale ayaan jeclahay ninkaasna farxaan shiiq ayaa la dhahaa waa muslin asaga xitaa ma ogo in lii guursanahaya aniga aniga baryahan oo dhan telefoon uma dirin mana la hadlin xitaa maanta uma sheegin inuu arooskeygii la qaban qaabinayo waa ku baryaa walaaloo guurkan iga jooji aniga nin kale ayaan jeclahay waa ku baryaa adiga oo keliya ayaa guurkan joojin kara aniga aroos diyaaru ma ihi waa ku baryayaa dhaqso isbedesh miyaadi arooskan ma joojin karo iya idhegeeso aniga adiga farxaddeeda ma tihid soo kale soo kale run ahaanti aniga waalay dalacsiiye moogtihiinna manager ayaa noqday ahay manager laga dhigay alufa wiilkay maraykanka ayuu wax ku soo baxay haa aw barasho wanaagsan aw guri aw guri awrir devia ma la kulmi karaa ma sawirkeeda ayaa mangalsad ku xiraaya aniga waa la kaftan badaya meesha waa la kaftamaa devia gabadheedii waxaan isdhahay sawirkoodoo keliya ayaa qurux badan laakiin xaqiiq waxaa ah adigana aad qurux badan tahay aragtida kuwad adiga aan ku arkay aniga qalbigayga ayaa taabatay runtii nafsadayda ayaad noqotay devia diyaar muutaa adiga labadeena inaan isguursano nolosha wax aan ku sameeya ayaan garan lahay hooyadeedan waatana way madax adag tahay adigana waad ka sii daran tahay weliba gabadha waa la soo doontay iyadana waa bixisay maalinta adiga aad guursanayso ayuu walaasheena arooskeeda dhacayaa saaxiibow hadda go'aankaad muxuu yahay ma aqaan talada jkcc aan sameeya saaxiibka yaco hal mar qaackasii murutu kuhaa soo gudahaysaa cabitaankan haddii aan cabo korkeyga intuu ku jiro oo broblemkii daynaya mar hadduu korkeyga ka baxa sidii ayaan noqonaya murugtii ayay bilaabanayso taasna ayada ayaa horey ii tiri waxay tahay khamrigii isyaarka iska dhaaf lacagtaada bangiga dhigo mustaqbal wanaagsan way tustay nolosha intu ugu muhiimsanayd ayada ay bartay balse aniga ayada man qiimeen ani waa yaa banaa ka maxasii fahmi laayahay adaa i fahmay sadabkeyga dhegayso jaceylkiisa dhabatisiyahay lamadooda xaqaa isku keenaya waa ishelaayan jogso ayigu fiigine jogso maxaa waayne waxaan ka baxay xaree farasta warya aabe ay si camal leh meesha isbitaal mi mise xafiis waay maxay dhahdina maxaan kuu qabanaa iyaa baa leedahay idhegayso aniga waxaa waaye gabarteeda arooskeeda waa la diyaariyey ahaye waxaan rabaa marka qabanqaabada
inkastoo aan naafo aan wax qaba karin maya dhib ma leh adan ku imaaday arooska inaa ii sharaxdeedaan rabaa arrintaas adiga iga qaabil waxaqarashaadna waa kuu soo diyaariyey aw ilaas madowo ken waa kana arooskeeda diyaarsanaan ka rabaa aniga haddana waxaan rabaa inaan siibo macsalaama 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 waa lagaa dhisaa kaas cabsanin maxay tiri viro ma degan tahay aroos kale shimeewe aniga waxaan rabaa masqaanaaroosi khatar inuu u dhaco ma rabo khallaasinay meesha garacan aroos laga yaabo inay ii dhigtay sida u dhaqsiyaha badan weli arooskaas dhibaatiga ka dhicin hoofeelkaanqabsojkimi waa maasan tahay waxaa ka cabsaninaan ku dhahay iya sheekada maxaa waaye halkii xaafad waaye haddana 18 bisha halkii aroos leh waa maxaa dadka amba ugu dhadheelooyin iyo lamada aroos oo halkii xaafad leh ka dhacaya oo 18 bisha dhacaya sheeka cusub waa iga qabomaxaa u daadisay waa ku wareeri ho adi kale badiima tahay warkeen adi fiiri ho ma sabar kale isku fiiriya fiir waa kanta lamadaan waa isku fadhiyaan lamadaanna waa isku fadhiyaan lamadaana okay isku eh lamadaana arooskooda ag shaqeeyeyna okay waayaan ku dhahay lamadaan anaa isku dooqa ii qabo haddana ma arkino howlgalka inaan bilaabno waaye waa bixinaan ku dhahay beledkaan gelaynaa soo soco soo soco doofaar ay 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 waa ka soo dhawaada anaga waqtigeena gadaal laguma noqonayno maxaa yeel laguma soo noqon karo hoosheenan anaga waan qabsanaynaa aha arooska waa kana reer viroom waay aroosatan waa tana reer viroom waay kulligiina hadda waxaa rabaa markina gudaha inaad gashin shoppinka inaad diyaasatiin aa rabaa dadkaan dhan iko dhan shoppin fiicana siinaysa aroos waay makastay isku xaafad waaye isku waqti waaye haddana ahahaye atora okay ma xalka mabaxa iska bax iska bax ya atrishad maan ku waca dabaalkaas aa ujeeda isku qasayn waa kala shiixaynaa male anaa isku waca atriishada inta soo fiirino dhinacaanno ya atooraha ma aho si camal leh lamadaan kaale ma isku faraxsana miye ani maa dhaban iika maa dhaban ma laisku qasbooy ilaa hadda ma kasooy laakiin maxaa igu jira ani waa ku soo naqaaya atriisha adna waa ku soo naqaaya xubi kana isku soo barwaynaya aniga waxaan kaa rabaa kuraa dhar oo khatar ee makasti arooska anaa liiso xil saare diikoorka wax walba anaa sameeya hooya haddaba dhar fiicanaan kaa rabaahawshan adigan ku dhaaaniga musqulan u socdaha wax walbaba adiga xalaha anaa igu ogtahay aan ku dhahay kano kan okay waayaan ku dhahay boqoradeeda kaale waxaan rabaa inaan wax kuu sheego bal adi isku day inaad ifahantay meeshaa meel fiican waay marka aniga inaan ku qayaana ma rabin waaba ka helayaan ku dhahay maxaan samey kaal adi aha waxa waa qoftaan gudahi rabtano iya ramajaari ahaha igaarkayga see waahay meeshaan xamari iyaa joogan oo shaxaare indhaana waa isku badan yihiin aan ku dhahay arrintaan mar kale ka dhigo isdeji marka igaarkay mahmah waxa waa ayada meeshaa rabtano wiilkii qaybta receptionka kugu sugaynaa soo soca marka hayay soo dhaqso ay xubi dharka waran bal sidee ku ahay aho beela ku tahay runtaa miya haarabay isida gacanteeda xamari wax walba anaa xal xataa bixishooda tu maqata waxaan maxaana bare telefoonka xitaa igama qabanaayo iya joogsabe kaal adiga xabadaa beesataaye xabadan kale maxaa u daba socotaa seewa ma shiixi sidood nin weynaa tahay wixii rifti ma iska suu beesaa seewa adig saaxib anaga waqti ma hayo haye hawshaan anay isu si camal toon amooras rabaa in isugla jiro toon inis aroosas rabaa tacay wariya ciyaarsuuqiya maxaa dhacay aamus ayaan ku dhahay soco xubi kun waa ciyaar suuq iska daa marka nabadaan sii baxnay nakeen iyo qaata anigu dhex lahaa sidaa maa dhihi lahad adiga soo ma jeed waxay samaynayeen xubi waan ogahay lakiin hadda kuguma dhicin soo maahan abo qof kana gabsaarka ka qaadnay iida kulalka hay maxaa waaye ii sheegbo masaanay ku kulushahay ha loo qabay kuleel ahay soomahan hadda ayay qaboweysaa soo qabo adiga
intiina kaya maahane wixii kaloo idiin hara banaanka la soo bax. Wariyaha waxbaha cabaadin doctor aadin buu ku daaweyn karo. Doctor xayawaan ah inuu ku daaweeyo ku haboon. Dhabarka waa iga jabay dhabarka alla baaye. Ma fahanta wariya xayawaan iyo. Horaan loo yiri soo joog qofkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Horta yicli. Bartada ha ka dhaqaaqin. Weli xanuun kala ku dhiman. Jok ya jok urle soka abanyamaj Shankar oo jeeda amale igarkay komandas ku bedele murkhani way muddo soo baduji waxa ka xabsan ana jooga sawad marwal bi yaraan ismarka no xeelidiis leen naqli jir la kamaanta horteeda wax ku soo booya geesi waaya ku dha saaxib waqtiga laga bilaabana sasha ayaa ku soo baxday isbitaalka hal isbuuc qeyr lagu ma qorayo jeelka taradaysi ho ho katni ana yidhay ya kala dhiman ii sheeg ana dhiman abaa hasta filmas dumarka sida loo ixtiraamo baro xitaa xaaskaaga hadii aad damcadid gacaneena u qaadid soo xasuusa taariikhdan kugu dhigay mar dambe dadka soo horistaagin hey saaxib aha aad aan maasan tahay aha may wal isku leeyahay xayawaanada noocan oo kale markaad rabtid inaad la kulanto waa inaad sidoo kale xayawaan iska dhigtaa haddoon tarbiyay oo keliya wax kale kuma samayn axbadaada ilaasha meel kastaan ima joogiyo okaan saaxib maanta waxaad badbaasay sumcadda jacaylkayga anigana waxaan kaa codsanayaa inaan meel wada fadhiisano aan wada cabno marka bada soo kale iga ogolow waa cod saaxiib aanay iga diidin codsi ayay iga tahay maymay saaxiibmaya maya igaarkay usamey sa saaxiib boy aruskin hal maalin lasdhaxa laga yaaba mugtahay runtaada waay shankar ramajaari raaci aka isbarta maadaama isbadbadiseen had garab isiiyah meel isla fadhiista ay saaxiib baan kulmaynaa okay yaa meeshaan sheeka kala ka socotaa isgaadgaadka meesha isku dhammaan doono waa arki doona kulle meeshaan waxaa khaldan waxaa naqasan ay saaxiib saa tahay maxaan ahaa beryahan cirbidaa socotaa tugtugleydhan waxay ka cabsooyin cirbido halo boqordayda bus bus aniga waxaan kuu malaynaya adiga mas hal madax leh inaad tahay aeh laakiin ma tihid waxataa mas laba madax leh keligee inaagu ciyaareysa omale laka dadka dhan ayaabad adiga ku ciyaareysay qof fiican ma tihid qof xun ayaa tahay
war adiga oo waxa taqaanid ma lahan jaceylka ma taqaanid qofka binaadanka sida loo tixgeliyo ma taqaan laakiin anigaaba qaldanba maxaa ila adiga masayata maskana tixgelin maba yaqaanaba wuxuu yaqaanaa ma taqaan buusoo keliya war adiga waxaa laga rabaa raaligelin in aad bixiso maxaa yeele anigaad qalad iga gashay laakiin doqonaata waxa taqaanid maba lahba aniga qalad ayaad iga gashay waa inay raali garaysa ma fahantay macabsantaadi ha ora fiir macalinka wiilasha markii ay cabaan waxay u cabaan xumaantooda gabdhahaasay banaanka ugu soo dhigaan waxay rabaan ay ku dhahaan marka gabdhaha haddii ay uqdad qabaan macabi karaan miyaane xor ma ahan war ani waa cabaayaan kuabo weliba waxaan ku dhahaa noo calaale noocaan raba ayaan cabaaya wiskiyaa cabaaya jiimaa caba ruumaa caba wax aan dhaafaymaxaayeele xor ayaanahay inaga nooca aan raba ayaan ka cabaaya ka waran wax aan dhaafaya oo khamri ayaana maba jirtaba si adiga aniga kaaga caloolfiyoba ma fahantay war aniga aan ku dhahay cabsanaantaana cabsanaa keliya kuma ekaana waxaan tagaa baararka khamriga lagu cabo markii aan tago waxaan rabaa cabaaya kadib haddaan doono meelahayga iskaga dhadacaya marshabireedi ayaan seexanaya adiga saaxiibayaashaane kuwa xukumayso u sheegayaa haddaan meelaha ku dhaco si tartiib inay iga qaadaan anigii akaas nolosheenaa soo gelin mister ajaari waxaan ku leeyahay maymaymaymay goodbye bus orehoy laami isku jir adiga maxaa waay ओम गणानांत्वा गणपतिगम वामयं कविं कवीताम पवस् हां अनथन काय उदगी हाय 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 हगेन गिनीना soo socob alaabtan beela waayna warhele waxaa meesha la fadhida ard kacde hay hay maxaa dhib oo jiro aaday oo qurux badan tahay waa waa soo geli kartaa soo gudi qurux leeta ku salaaminaya waa ku salaamay hay anigoo ku diiday weliba guurkaaga aan diyaar u ahayn ayaad isku daysaa inaa haddana ay guursata adiga indha adeeg badanidaa yaqi sug balow kaadi adiga soo gal waxaa rabta miyaa saaxiibada hortooda aniga waxaa rabta inaad igu sameyso aniga madaska ama filanayne sidan dhana maxaa igu galaysaa aniga maxaa kaa galabsada ma ku cafinaayo aniga farxaan farxaan adiga xaggeyga hadda aniga arrimaheen xataa aabbaheen awoodoon ugu sheega waan waaye telefoonkaaga xitaa waa dansata adiga maxaa sidaan oo dhan igu gashay xaggee ka baxdayna adiga raadiskaaga aniga waa ku daalay iweydii aniga meesha aan aaday waxaan cuno ayaan waaye iska daa telefon iyo antene aniga maanta hadduusan raam ajaari ahaleen hortaada ma soo istaagi lahayn hubso horta wax adiga waad mahadsan tahay farxaan aniga hadda aabbahe waxba kama dhaadhicin karo waayo mar hore ayuu gudiday inta arrintasaan kasii xumaanin meeshan waan ka fakarnaynaa anigeen soo baxa intay u socotaa haddaad meeshan ka tagtaa aabbaha wadnaha joogsanaya may aniga marka maska ba ya aabo waxa waaye ayada macnaha waxay rabtaa iya igarkii waajibaadka si fiicanna u gudatay aabo run ahaantii aniga weligeyga wax farxada kuma aansiin maantana waxaan go'aan ku gaaray aniga farxaddaada in aan marnaba burburin oo aanan ka hor imaanin wax walba diyaar ayaan u ahay oo adiga aad jeceshaha aabo bs igarkii saas adhihin bs intaana igu filin bs adeer aniga ma aqaan arrintan aabbahe hadduu maqlo wuxuu samayn doono waa cabsanaya adeer maya gabartay waxbaa ka cabsan adiga rama jooga waxa ka cabsan usoo hagaajina wax walba usoo dhammayn ahaa diifiya abba waan ku baryaa haddaba ka fikri qof raam ajaari kaaga fiican ma helaysid adiga go'aankan deg degaa qaadinaysa iska daa diifiya raam ajaali aada iskuugu fiican yahay
يقولال أنا جم حيو حنو حيو سوان كل أخانا ما حد كلا تقانا إيش قلنا رم أشاري نجعش عندها جاي كم مخوان بل حد رمت الشيك يا قولال سوكم لي أنا جو أنا خانا وحيف يعني وحيو نعمس نفت هذا عياد بين مشي جيسا قرش كان عروس كودنا هذيك أيا بابينا وان أوجي هذا كله هذا نجع لنساري يسمع كوحري هذيك كالي بين أيات شيء جيسا رام أشاري واحد أم ليسا إن أوكيتا جورسنا يو أبي سوقا عي أيوها كويري لكن أسمع مجورسنين وحوسو كان جيتا يا صاحب كذا أنت صدنا نواجع عل هذيك أوكو قبل درت هذا أيو سمع واحد صدنا هذيك القيان ولا أياتاي ور أنا جر رام أشاري كم سوقات با أخون مليني لكن هذيك أخون وطلع ذا سماه درجة أوكو سيمة قانا وكل سيمة تتكا رمتا يانكو شيغا يانيا وريا عمسا يانكو دا صبح قوريدي جيتا ننكاس لانتا دا منو لانكا روغو انيقا مروال بوحا اسدا ايقار كار ايال سوخ واي خفحون واي لكي ايقار كيغا ما توحا اوغاد ننفعي نسيه او ولب واي ارك ايه حتى او انتس اذي ايشك walaa u maleenaya hadaba aniga waxa rabaa maanta isguursaneyno ubaxyada sida aniga aan rabo inaad u sharaxdid soo deganaa meesha ku socdo in ay qurux badnaato aniga sawal boo qaado waxaan rabaa in jacaylkeena ka imo waliba sihadka ka baxsa waxaan rabaa talaabo walbo aniga aan qaadayo in ay ahaato talaabo jacaylkeena ku sii kordhaayo weliba waxaan rabaa marka ugu dambeyso oon aniga indhaha kor u qaadayo adiga inaan kaa arko hortayda midaas ayaa farxadayda devya soo soco maxaad ka fikiraysaa aniga rama jaale ayaa ilaah waxaad samaynaysid waa qalad may hooyo aniga waxaan hore usoo sameeyey ayaa qalad ahaa laakiin maanta waan ku baryaya hooyo hay celinin devya kaalibaad hashu devya jacaylkaaga markii lagu diiday labadiinaba waad isdisheen anigoo jacaylkayga waayey nolosha maxay i taraysaa astaan filimis
Margaret? Margaret! Miskasota tega isan ilo tan ku dhona mi ilo ma sa adiga kala hadii aadan kursanin adiga aniga waxa ay ugu imaan weesii sheeg sidaas ma adiga soo raqaaqdayna maxan ku sheegay aqoon buuxdayaan ku leeyahay midada kala dan culays ku saar laha adiga aqoon buuxdayaan ku leeyahay wad kursan leed midan ka gudbe intina joogay ku soo sheegay adiga ani rama jale marku murugsan ma soo tago ma garan karo miyana ii sheeg boqoradeed maxaa la talaa film kan ee filmka kale oo ku xiisa galiya ka daawo astaan films astaan films waxaan isdhahay wiilmad ku dhimanaysa way iga soo gaartay adiga hadda ii maleen gacan galay mashan tabiq keenaha dani waa igoono sa ingiran tii biyaha ma tii shumis lagu daaweynaya waa iyo astaan filmis